بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ان سوره وادا وحن دخل كيسو جري 10 كيني اكاديميك رايتنج سكيلز كا قيبتي اما 10 كيا نوغ مغا دراي بونجويشن ماركس كا اوها دبعها اما حركته اي يلانيسو لغه انجليزيه قرالكيدو اوكي ان 10 كان و 10 كا او دنبايا قيبتها بونجويشن ماركس كا ان 10 كينن وحن كو قادانينا qaybta ugu horeysa maanta waxa loo yaqaan ellipsis. Ellipsis waxa weeyaan dhibcahan aynu arkayno ay halkan ku jira rectangular shape-ka. Shape-kedu waa rectangular, waa saddex dhibcood. Saddexda dhibcood waxa loo yaqaan ellipsis. Waxaana loo isticmaalaa qoraalada marka tusaale ahaan at quotation samayso quotation ku waxa weeyaan inaad qof qoraal ama hadalkiisa aad doonayso inaad sidiisi u qorto oo aad soo qaadato sida daraadeed hase aan doonayn inaad hadalkii oo dhameystiran aad dhigto meesha aad doonayso inaad qayb ka tagto marka waxay aynu oran jiray buuxi meelaha banaann oo kale weeye buuxi meelaha banaann weeye marka waa saddex afar lagama dhigo shan lagama dhigo waa saddexda xabo waayay tusaalahan aynu markaa wada eegno wuxuu yidhi it wasn't a big castle ma ahayn big castle maaha but it was nice with glass walls 20 fireplaces a marble staircase and floors made of gold waayay waa inta full stop quotation keenay wuxuu xiray waayay markan waxaanu eegaynaa sida loo soo gaabiyay intaasi waxa weeyaan waa qaybtii hore example-kii hore iyadii loo soo gaabiyayna waa tan okay wuxuu yiri it wasn't a big castle but it was nice with glass walls dibic oo ah in wax ka tagay buu tusayaa ama hadalka hadalkii qaybi maqan tahay and floors made of gold dadna oo soo xiray waayay markay intaasi taa tahay waxa aynu sheegnay in loo isticmaalayo wixii laga tago ee hadalka ku jiray balse aan qoraalkaaga ku soo darin tusaalaha labaad waxa weeyaan waxa loo isticmaalayaa marka ay tahay informalka ama informally marka aad xuqrayso imika qofkan oo kale ma hubo wuxuu leeyahay uncertainty ba meesha ku jira oo wixii uu qorayay waxba ka gedman tahay ama ma hubo I'm not sure about that buu yidhi ma garanaysaa marka in halkaa wax ku jiraan ayuu muujinayaa tusaalayaasha kale ee la socdaana waa la mid marka waxaanu niri waxa loo isticmaali karaa sida oo kale marka aad diidantahay wax ceeb ah oo kale oo cay ah oo kale inaad ku darto qoraalkaaga ayaad iyadana dash taa isticmaalaysaa markaad quotation ka soo dhigto tusaale ahaan kelmadaha f-too kale f baldigaysa dadka dash waa la dhaafay marka sida daraadeed waa la iska fahmayaa waxa uu jeedo inay cay tahay okay aan ka gudubno waxaa jira khaladaad ellipsiska marka la sameynayo dhaca tusaale ahaan khaladkaasina waxa weeyaan waa hal khalad baa la iska ilaalinayaa markan maaha laba waa hal khalad halka khalad ee ellipsiska marka aad gelayso aad iska ilaalinaysaa waxa weeye in macnaha sentence-ka aad soo gaabinaysaa aad macnihii ka tagto marka waxa weeyaan waa in macnuhu sidii uu ahaa aanay waxba iska bedelin sidiisii aad u dhigto oo aanay waxaana soo jaraysa aanay macnihii sentence-kii originalka ahaa aanay waxba ka bedelin tusaalahan aynu eegno wuxuu yidhi I was looking for a red glass bead to put in my backyard waayo wuxuu raadinayaa wax red glass bead inuu daaradiisa xagga dambe u dhigto guriga waayo iyadii oo markaa hadaba example-kii gelaysa waa tan sida iyo marra saxa marra khalada halka kan wuxuu yiri wuxuu ka booday tusaalahan uu khalday sababta loo khaldayna waxa weeye wuxuu ka booday red buu qaatay laakiin glass kiibuu ka booday glass bead marka red bead bay noqotay gebigeediba hawshii sheekadii way isbedeshay red bead maxay tahay marka macnihii oo dhan baa isbedelay sidaa daraaddeed tusaalahan kale maxaan ku ahdaa correct-ga ama saxda ah waxa uu sax uga dhigay reerti adjective-ka ahayd buu ka tegey oo halkaas soo gelaysa laakiin glass bead-kii buu qaatay macnihiina saasuu sax ku yahay oo macnaheedii isma uu bedelin waayahay waynu ka gudubno waxa la yahaa parentheses-ka ama parentheses waa American English laakiin waxaa loo yaqaanaa brackets-ku waa labadaas af soomaaliga waxaa lagu yaahdaa qoys
حد أما فر قيس فر قيس كحد أوكي قيس قيس بالها قيس أوكي قيس كوا حلا استعماله وحياة بدن سومالي هانا هذه هذا ينوع بدن هو استعماله لغة سومالي حتى لغة استعماله وحياة بها لغة استعماله وحكم بدن ليس كان ككوان أفرته يوحي يقار كلا لكن أنت أيها قومهم سن وياهي قيس وحلا استعماله أما براكة وحلا هذا إن qoraalka hage original ka hay suudi aad ku soo dul dareeso information dheeraada ya information dheeraada ayaa doonaysaa inaad ku dhex darto qoraalkaaga marka tusaalahu wuxuu noqonayaa tusaale ahaan the former president of somaliland arrived when has arrived way intaas way original ku way laakiin inta dheeraadka ah inagu bracket ku no keenay wadaa riyalka hin way hadaan dhaahdo the former president of somaliland has arrived wa kuma de masiilanya ma abdirahman turba allah yarahma wa kuma ma ciqaalba marka waxa noqonaysa kala hadlaya inuu yahay daahir yaal ka hin wa extra information bu barakat inuu xambaara kaw wa qodob qodobka labaad soo gaabinaha ama abbreviationska tusaale ahaan cfo wiiri chief of financial officer inu CFO waxay u taagan tahay inuu sharaxayo marka sidoo kale waxa weeyaanayna waa waxa weey waa tib dheeraada still laakiin la halmaashatii hore oo ah inay fasiraad tan bay fasireysa CFO hadaan UN qoro for example waxa weeyaan on qoys furo United Nations been qoraysa iyo maxan ka hayo tusaalayaasha labaad ee la socdo okay aan ka gudubno waxaan niri sidoo kale waxaa loo isticmaalaa sanadaha dhalashada hore ayaan u soo qaadanay example ka lamida bracketkii uu furay Shakespeare xilligu dhashay 1564 ilaa 1616 dash taas hore ayaan u soo qaadanay hase yeeshee uma jeedno iminka waxaan u soconaa bracketka bracketkaasi waxaa loo isticmaalaa xilliyada qof u dhashay in lagu soo lagu highlight gareeyo lagu muujiyo okay sidoo kale waxaa loo isticmaalaa translations marka aad yaanay waxaan ka tarjumaad yar oo kooban ka sameeyayso imika tusaale ahaan salaheena wuxuu yiri the only french words he knew were merci kelmadda kaliya ee faransiiska ah uu yiqinay waxa ahayd merci oo maxay noqonaysaa marka tiibo fasiray yiri thank you way macnaheedu sida daraadeed bracketku wuxuu xambaaraa information dheeraad ah oo aan qoraalka kale ku jirin waayay hore waxaan u soo qaadanay calaamado badan oo maxaan ku hadaa inuu isticmaalayo punctuation markaska waxa isweydiin leh bracketka iyo calaamadaha kale sidee ay isu galaan tusaale ahaan full stop iyo bracket ay isu galayaan sidee ay isu galayaan comma iyo bracket sidee ay isu galayaan punctuation mark iyo bracket sidee ay isu galayaan question mark iyo bracketku sidee ay isu galayaan iskala motionka iyo bracketka keeba gudaha gelaya keeba banaanka u baxaya waa su'aal aad u muhiim ah waana slide-kan wuxuu ugu muhiimsan yahay wixii aan soo dhiganay oo dhan waa kugu muhiimsan baan qabaa tusaale ahaan kan iyo ku xiga marka aad ugu fiirsada tusaale ahaan waxaan niri sharcigan baa la isticmaalayaa I'm in the middle of a sentence punctuation is never go inside the bracket macnaheedu waxa weeye sentence marka uu socdo hadii aanu sentence isku filan ahayn weeye macnaheedu oo gudaha bracket ku jira wax punctuation marks gudaha maba galaanba hal mar bay galaan gudaha oo ay quotation mark ku galaya waa marka ay quotation ku kooban yahay inta bracket ku jirto kaliya waaye calaamad su'aashu hal mar bay gashaa waa marka ay bracket ka oo kaliya ku kooban tahay su'aashu aanay laakiin sentence intiisa kale aanu su'aal ahayn aanay la qabin sidoo kale exclamation mark waa lamid full stop tuna waa lamid marka uu inta sentence ka ku jirta ama bracket ka ku dhex jirta gudaheedu ay leedahay aanay sentence buuxo isku filan oo dhameystiran u yahay full stop tuna markaas u qaadanaya tusaalayaasha aynu marka hadan ka bilowno waa yahay whenever she was happy markastoo ay happy ahayd ba ama noqotaba she started to throw waxbay sawiraysay ama waxbay sawiraysay aan bracket buu furay marka aan she threw all the time markastan waxbay yacni sawiraysay full stop
فوستوبتي برنامج كودي سببته برنامج كودي وحنري انت مبراكت كوتشرتا انتاس سوقات الى ايو هل كان مبراكت كوحل مايو سنتينس بوحما ها مركا فول استوب تاسي مسؤوليته حكا قاضي سا ان سنتينس كي اوردن او الى ايو هل كان اوكاسو بلا مايا الى هل كان اوكو مايا اي يدو او استاكتو بين غرسا هدي جدها جل هيد وحي خصين هيد وكليا انت براكت كل حشرتا حسيا شيء من كبرنا كي شفتها وحرنا إذا كمسؤولة أنك قد بو تصالحها هرين سوق عظمي تصالحها ما أسنا إن هرين سوق عظمي أما أسنا لم يتأكل فول استوبتا جدها هي كشرتا منك أن جدها هي كشرتا سبب تي جدها مركاوى الخلطي أوكي سببت الله خلدي وحوية أنت تن براكت جري سنين تي سنتينس ماها سنتينس لما يسترن ماها وحياة هيد إن البرنامج هو بحضه ويكون مسؤول نقطه وحاولن فول يستوب نقطه هسي يا شيء وحي جودها جشاء وكليا مركي أنت براكت جري سنة أي تاي فول يعني فول سنتينس بجودها جري سام تصالح أنا يا صحة مركي تر نقطه شو was excited to cook dinner عشاء إنه كريه يجوا دوني كفر حسيني هاي although he was scared about the fish إن كستو كبغي كلونكا مركا فوق استوب تاسي وحكي مسؤول تاي وحن أردن أنا كي أو بحري حسي يا شيخ هدي أي جدها كتشر الهيد هدي أي جدها كتشر تو وحن قلنا إنسان إنتن إنتن يعني حنكو هذا بركة جريسني إن أي تهاي سنتين سيسكو فيلم ما سأها ما سيبدره أوكي تسأله على بعض أي إنه أجنو براكت يوحنا استعمالنا علامة سؤال تنوع الخلدي سواء طلع خلدينا وحوي علامة سؤال شو برنامج كده أوكي هذا بقى علامة سؤال هذا برنامج كده وحشر عيان وها هدي أنت براكت جري سنة أي سؤال شو تهاي جده هيو جري سنة هدي أنا أي تهاي أنا جده هيو جري سنة هدي أنا سؤال شو سنتين سكولر من سؤالي هيسه برنامج يو بحيسا تسألهن إمك تسأله إنن وحن تشاد was looking at me. Chad was looking at me. وحويان ونورمال وهذا هذا العادية. Chad أنا يقول يجي إنك Chad ذا أنا يقول يجي بتي قيب تاهرة. براكت باي فرتاي. براكت كي مركي فرتاي واحد تري. Or was he? أرتو مي يجي تلو. مركز آشو وأنت تن براكت جريسن أو كليا. وأنت براكت كله أو كليا. سيد دراد ديد ما دام يسؤالش أنت براكت كتاي على ما تسؤالش وجوده هيك اللهي حسيا شبنا نقول دقيق وأنا لقى خلطي وخلط أوكي تسألها على بعض إنه يجنو وصحة وطني دي وصحة بنا نقول دقيق بكا وحي وحي سؤاله تاي أو على ما تسؤالش هسه وحي مسؤول كتاي وحورن بكوس واس بيك بلا بتي واس chat looking at me وchat ما نقول يجي دراد براكت كي بيفرتوا وحي تري he might have just been avoiding looking at the sun mar mar qoraxdu bidiiday inuu eego marka inta barakad ku jirtaa macna badan sameyn mayso oo because su'aashu waxay ku soo bilaabatay halkan ka soo bilaabatay sida daraadeed barnaanka u baxaysa waxayna calaamad u noqonaysaa dhamaan sentence-ka oo dhan waa yahay exclamation mark iyana in su'aalaha eegno su'aalahan waxaad arkaysaa the man won $1,000,000 in cash really wala khalday waye inta calaamad ajeebta qaadanaysa de inta no kaliya maaha waxa oo dhan ba calaamad ajeeb saaran oo wada leh sentence-ka oo dhan waa calaamad ajeeb buu leeyahay marka calaamad ajeebti si ay wax oo dhan uga masiil noqoto de inta barakad garaysan iyo goono qaadanay banaanka loo saaray sidii sharciigu ahaa ya hadii inta calaamad ajeebta ay ahaan lahayd inta no kaliya barakad ku jirta de gudaha u gali lahayd hasa yeeshe bannaanka ayaynu calaamad ajeeb ka u saarayna sababteenu u saarayna waxa weeye the whole sentence ka oo iska dhan ayaa wadaaga calaamad ajeebtaas aad waye aan ka gudubno calaamada ku xigta waxa la yahdaa waa laba calaamadood oo kala jaada hasa yeeshe aan hal slide ku soo ururiyay waxa la yahdaa underscore iyo underline iyo underscore waa laba calaamadood kala duwan runtii underscore waxa loo isticmaalaa meelaha aan space ka loo ogolayn ee sida computer ka oo kale programming ka oo kale ama addressing ka emailada oo kale sidoo kale
meeshaas space lama ogola hase yeeshee underscore baa loo isticmaalaa, waba taqaanaan email addressyadoo kale wixii la halmaala. Underlining-kuna waxaanu loo isticmaalaa iyana emphasizing in attention la siiyo wixii la underline gareeyo, ama qoraalka hadduu underlined yahay ama qaybta underlineka ahi waxa weeyaan attention gaar ah ayay leedahay oo way ka muhiimsan tahay qoraalka intiisa kale weeye macnaheedu. Taa aad baynu isticmaalaa Soomaalida, waxaad arkaysaa hebel oo hoosta ka xariiqay bay ahdaan wariyayaashoo kale, wuxuu hoosta ka xariiqay, wuxuu hoosta laga xariiqaa waa wax la xaqiijiyey oo maxaan ku lahaa meel la iska dhigay. Marka underscore underline baan leeyahay, underline si fiican baynu naqaanaa, waa wixii la underline garaya, wixii maxaan ku lahaa muhiimadiisu ay aad u sarreyso oo marka yacni aad muujinayso attention gaara la siinayo. Taana intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Calaamadan ugu dambaysa waxaa la yiraahdaa quotation marks. Quotation marks waa laba calaamadood oo sidaas ah. Quotation marks laba siyaabood baa loo kala isticmaalaa, iyadoo single quotation mark ah waa la isticmaalaa oo British-ka iyo waxay ku kala duwan yihiin, gadaal ayaynu ka eegi doonaa. Hase yeeshee quotation mark waa labadaas waxaan ku hadlaa dhibcooda yaryar xagga sare laga saaro qoraalka. Waxaana loo isticmaalaa mainly badanka waxaa loo isticmaalaa marka aad soo qaadato hadal, aad soo qaadato hadalkaas oo aada muujinayso inaanad adigu lahayn aad soo ammaanaysatay, ama hadal uu qof yidhi uu yahay ayaa quotation marka loo isticmaalaa. Sharaxaad badan uma baahna. Single quotation marka waxaa loo isticmaalaa isagana in aad tusto, markay British-ka tahay weeye, in aad tusto quotation kusii dhex jira quotation kale, laba quotation oo isku dhex jira, qof baad quotation kasoo qaadatay isna quotation kale kusii dhex jira, kaas ayaa markaa lagu muujiyaa single quotation marka. Tusaale ahaan, I don't actually mean it when I said, halkaas I don't actually mean it when I said, dabeedna wuxuu muujiyey single quotation mark walka geliyey right now markii aan lahaa umaan jeedin buu, markaas haddana quotation-ki caadiga ah ku dul xiray, kaasoo halka kasoo bilaabmayay. Marka waa quotation kusii dhex jira ayaynu leenahay, ayaa loo isticmaalaa single quotation markiska. Okay, waxaynu eegaynaa American English iyo British English waxay ku kala duwan yihiin waxyaabo yaryar oo aad u kooban marka ay noqoto punctuation markiska. Intaana waxaynu ku dulmari doonaa slide-kan ugu dambeeya. Waxaa ka mid ah exclamation mark. Exclamation mark waa British English. Mareykanku waxay yidhaahdaan exclamation point. Exclamation mark iyo exclamation point bay kala yihiin. Okay, sidan oo kale British-ku wuxuu yidhaahdaa full stop ayuu yaqaanaa dhibicda caadiga ahayd aan soo qaadanay. Kuwana waxay yidhaahdaan, ama Ameerikaankuna waxay yidhaahdaan a period waayahay. Qodobka saddexaad, bracket-ka British-ku waxay yidhaahdaan brackets, Ameerikaankuna waxay u yaqaanaan parentheses. Sida oo kale square bracket, British-ku waxay u yaqaanaan square bracket-kaas, hase yeeshee Ameerikaanku kaas ayay bracket-ka u yaqaanaan. Bracket-ka iyaga waxay u tahay square bracket-ka bracket u yaqaanaan waayahay. Timing-ka marka ay tahay British-ka COVID-19 iyo barkii hal full stop bay leedahay oo dhibic ah. Mareykankana waxay leedahay colon, labada dhibcood bay leedahay. Okay, aan ka gudubno professions-ka. Waxaa weeyaan marka ay tahay British-ka waa comma master, titles oo kale master, doctor iyo wixii la halmaala. Ameerikaankana waa full stop iyo comma wada socda ayaa loo isticmaalayaa. Intaas ay ku kala duwan yihiin. Sida oo kale waxaa sidan hore u soo sheegaynay quotations-ka markay noqoto waxa weeyaan single quotation marka, Mareykanku waxay ku bilaabayaan full original-ka, ama maxaan ku lahaa eray, waxay ku bilaabayaan initial quotation-ka waxay ku bilaabayaan isagoo ah double, ka dambe ee kusii dhex jirana waxay oranayaan maxaan ku lahaa single quotation mark. Sida waxa ka soo horjeeda British-ka oo iyagu sida single-ka horeysiinaya. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa casharkeennii afraad ee ku saabsanaa punctuation markiska.
halkaas ayuuna inoogu idlaaday ama inoogu soo gebagabay asharadii ku saabsanaa calaamadaha ama punctuation markiska. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.